sir hadii aan ka wabixiyo nootaayooyinka gobolka Hawdal waa 600 far iyo 300 gobolka magaalada Boorma degmada Boorma ka jira iyo mid dila ah iyo mid bakiyeen boona wana tiimka aan caawa abaal marinaynaay inkastoo dhiirigelin tahay aan leenahay tiimkiina nootaayinka la ku daydaan gobolka iyo degmada sharciyaqaanada ama nootaayooyinka ka jira waxaad aad iyo aad aanu ambalyeynayaa tiimka nootaayooyinka ee kasoo cilmi ka hawlgala gobolka madaxdii dhanaad wasaaradda gabigeeduba dee gobolka Hawdal bay caawa dhammaan kuwa sugeen wasiirkii wasiirka xigeenkii agaasimihii guud iyo agaasimi waxyadadiiba intaana waxay u soo safreen waxa weyd sida ay nagala qayb qaadan lahaayeen xafladda abaalmarinta shaqaalaha nootaayinka ugu wanaagsan gobolka Hawdal waa iska dhiirigelin inaad si wanaagsan ugu xidhan tihiin wasaaraddii cadaaladda waxay ka dhigan tahay in shaqadii wasaaradda cadaaladdu ay idinka baahnayd aad si wanaagsan u qabateen bay ka xidhan tahay sacaadina always wayna soo riboot garaysaayo ammaan badan bay idinka sheegataa inaad ku xidhan tihiin hal mid uunbaan fursadan uga faa'iidaysay inaad idinku darayaa waxaan idinku darayaa annagu idinka always backup baan idin nahay mas-uuliyad baa naga kii saaran xeerkii nootaayooyinkaynu ku wada shaqaynaa in culaysyo badan oo meelo badan idinkaga iman lahaa baanu annagu mataqaanaa horjoognaa idinkana waxaan idinku dardaarayna waxa aad qoraysiin eed bulshada gacanta ugu haysiinay ha noqdo wax saxa oo xalaala oo wixiinana xalaal ka dhiga runtii sida laynoo sheegay gobolka waxaa ka furan 600 nootaayaa ka furan 8 ka mid a ayaa caawa halkan lagu guddoonsiin doonaa maxay ahayd shahaadooyin taasi ma aha maxay ahayd dee in ay idinka cilmi badan yihiin waxaa lagu kala tegayaa un dakhligay soo saaraan sida ay wasaaradda ugu xidhan yihiin dee lagu soo xulaya waxaana noo jooga gobolka isku duwo qaali ah oo aanu ku kalsoonnahay waanaanu fulinaynaa wax allaale wixii awaamir ee ka yimaada taasaananu idinku caanalisayno aada iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa saraakiisha nootaayooyinka ee gobolka Hawdal oo ah dad mas-uuliyiina oo xilkasa oo dabaqa xeerkii nootaayooyinka ee xeer aydiin 2001 sida ku cad oo ama cashuur bixinta ha noqoto ama adeega ay bulshada u hayaan ha noqoto aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa mas-uuliyiinta nootaayooyinka ee gobolka Hawdal halkan abaalmarin baa taalla in idinka midowunbaa ugu soo horeysa.